last game wuxuu u yahay magaaladan dhowr iyo tobankii sano soo dambeysay go'doon ay ku jirtay. Maanta markaa airportkeeda kasoo degay, waxa ugu horreeya oo indhahayga qabteen waxay ahayd terminaalkii la dudumiyey oo la qarxiyey oo nimanka ayaga ay qarxiyeen. Taas waxay ka hadlayeen dadka inta fadhiyo dhan qolo walba ha ahaadaano, waa magaaladiinnii, magaaladan waa magaalo qadiimiya, waa 50 sano ka hor iyo maanta 50 sano ka hor ay fiicneed magaaladan. Waa marka xaqiiqda laga fiiriya, wax horumar ay gaartay oo Ilaahay abuurta ma jiro. Nimankan ayagana waxay go'aan ku gaareen inay dadka bulshadan ay indhaha ridaan, inay ayagana hadda isku diraan ayay rabaan si looga soo jeesto howlgalladan. Waxaa la yidhi maxaa noo wadiin, annagu nafteennii ayaa idiin wadnaa, wax kale iska daaya, nafteennii ayaa idiin wadnaa. Waana lagu soo daba jiraa magaaladan, gargaar badan ayaa ku soo food leh, qaar hadda shalay doraad ayaa la keenayay, howshu way socotaa, ciidan badan ayaa ku soo socdo, kuwana waa joogaan, howlgallo ayaa ka bilaabanaya. Waxa loo yimidna waxaa waaye howlgalladan in magaaladan aysan saan ku sii jiri karin. Ani qaasatan xildhibaan ka matalaan ahay magaaladan, saan waxaan raalli ka ahay maaha. 2 bil oo fasaxa baarlamaanka leh waa awooday inaan dalxiis aado, laakiin waxaan ka doorbiday inaan halkan imaado, waajibkii saarnaay aniga aan guto. Nabadoonka sida uu sheegay inaan furimahan tagno, anigu qorigeygii hataa waa soo qaatay, oo igu wallaahi waa soo qaatay. Xaggaasaan u soconaa, baashaan meel loo kala haro maanta ma jirto. Waxaa waa jiritaankii ummadda Soomaaliyeed ayaa calaamad su'aal saaran yahay. Jiritaankii ummadda Soomaaliyeed, waxaanu qabiil ma aha, dalkeennii iyo calankeennii ayaa calaamad su'aal la geliyey. Marka walaalayaalow, waxaan u imaanay inaan idigarab istaagno, waxaan u imaanay inaan waajibaadkeennii gudanno. Uma imaanin arrimo siyaasade iyo igu sawir iyo huuhaa uma imaanin. Waxaan u imaanay inaan ka shaqeyno amniga dowladda, ciidamada iyo deegaanka, dadka shacabka ah beel walba yihiin inaan isku xirno ayaan u imaanay, beel gaar aan u matalo. Waxaan idiin sheegayaa insha allah waana guuleysanaynaa. Halka waddo oo noo furan waa guul waay, saan laguma noolaan karo. Saan haddii xitaa ayaga la isku dhiibi lahay, wax nolol iyo mustaqbal leeyihiin malah, nolol maaha. Saan waana ka guuleysanaynaa insha allah. Nimankaasna hadda wayba dhammaadeenoo waxay gaareen Jufa Hebelan la heshiinay oo Beene, iyo waalidiinta inay u tagaan ay dhahaan wiilkaagii hebel ahaay ka saar xagga. Waa dhammaatay. Waa marka warkii jeneraalkan ku gabagabeynaa, ilaah khayr siiyo, last game waaye, annagaana iskala wadano, waana guuleysanaynaa insha allah. Dad badan iyo rag badan oo kalena waa soo socdaan, annaga hordhac keliya nahay. Waana imaanay, meelna uma soconno, meel walbana waa idinla tegi doonaa insha allah. Guul ayaa noo ballanay.